بسم الله الرحمن الرحيم وعنو وناكسان داوادة ميل والبوة جوكتيد كسو دوو برنامج كفلانقين تسيا سديا رماه سردون كقوضو بدا برنامج كان كوغلو وداياج دون وحا كاميدا هنجباد دا كوحدة تي بي الافي اوجيد سيدو لدها توركيغا شيناه اسرائيل اي امارات كعربتا محيطا اي صوبتا كان تيين اي كوهن جبتين اي كوه راري دونان دالكا ايتوبيا wararkii ugu dambeeyay dagaalada Itoobiya macluumaadka ku saabsan jabhada TPLF guusha ugu horeysa ee gaartay kadib markii cunqabateen Mareykanka uu ku soo rogay saraakiil ka tirsan ciidanka militaryga ee Eritrea iyo shakhsiyaad ka tirsan dawladda wararkii ugu dambeeyay dawladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan hay'adda NISA oo la sheegay inay fashilaysay mid kamida qaraxyada aan hore loogu arag qaabkooda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo qodobo kale ayaan kugu la wadaagi doonaa barnaamijka ku soo dhow mar kale maracada show فضل الله يسار مقالك كم النغو صاحب بدا نغو حدن لو ذاك صاحب بدا ذا مقالك أد بادو ماها سنتحي wararka naga soo gaaraya dalka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in xogaga falaagada tigreega ee jamciyihii shalay ay ku hanjabeen inay ugaarsan doonaan ajaniib ay sheegeen in dawladda Itoobiya ay ku taageerayaan calooshad u shaqeystayaal ahaan iyo sidoo kale qubara dhanka farsamada oo ka qayb qaadanaya dagaalka muddo sanadka ka soconaya gobolada waqooyi ee dalka Itoobiya afayeenka jabhada TPLF geeta jawreeda ayaa wuxuu shaac ka qaaday in ajaniibtaasi ay doonayaan inay ku bartilmaameedsadaan isla markaana ay ku weeraraan gudaha dalka Itoobiya hadii ay soo caga dhigtaan kuwaas oo sheegay inay doonayaan inay u soo qoraan dawladda reer galbeed iyo sidoo kale dawladda Turkiga sidoo kalena ay doonayaan inay ka barbar dagaalamaan ciidanka dawladda federaalka ee Itoobiya afayeenku waxa uu shaac ka qaaday inay bartilmaameedsan doonaan ciidamo kasta iyo tababarayaal kasta oo ka socda dawladaha Turkiga Shiinaha Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta waxaana ay sheegeen inay ku weerari doonaan meel kasta oo ka mid ah gudaha dalka Itoobiya hadii ay soo caga dhigtaan waxay taasi ka dhigantaa in jabhada TPLF ay ka warhayso macluumaadka la xiriira taageero kasta oo dawladaha Turkiga Shiinaha Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ay siin karaan dawladda uu hoggaamiyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed waxay ku hanjabeen inay ku bartilmaameedsan doonaan ama ay ku weerari doonaan meel kasta oo Itoobiya ka mid ah hadii ay soo caga dhigtaan iyagoo caawinaya ciidanka dawladda federaalka Itoobiya hadii ay noqon lahaayeen qubara dhanka farsamada dagaalka ah iyo hadii ay noqon lahaayeen calooshad u shaqeystayaal dawladahaani ay soo kireysteen Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa dhowr jeer oo hore waxaa lagu eedeeyay in calooshad u shaqeystayaal iyaga taageersan ay ka barbar dagaalameen dhinacyadii isku haya gudaha dalka Liibiya waana mid iminka keenaysa in jabhada TPLF walaal xoogan ay ka muujiso taageero kasta oo dawladahaani ay siiyaan dawladda federaalka ee Itoobiya dawladda Turkiga heshiis militari ayay kula jirtaa dawladda federaalka ee Itoobiya sheenaha mashruuc kala duwan ayuu ka fulinayaa gudaha dalka Itoobiya Israa'iilna waxaa horeba lagu eedeeyay inay taageerto jabhada TPLF halka Imaaraadka Carabtana uu door weyn ka ciyaaraya dhexdhexaadintii iyo wada hadalladii u dhaxeeyay dawladda Itoobiya iyo sidoo kale dawladaha Masar iyo Suudaan afayeenka dawladda Itoobiya Lageesa Tuulo ayaa dhankiisa waxa uu ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeraad ah ka bixiyo eedeynta kaga imaanaysa jabhada TPLF oo ku aadan in dawladahaani taageero militari ay ka heli karaan afayeenka waxa kale oo shaac ka qaaday inay jiraan walaal xoogan oo dhankooda laga muujinayo ciidamada ajaniibta ee ka barbar dagaalamaya jabhada TPLF arintan ayaa waxay ku soo beegantay iyadoo marar kala duwan jabhada TPLF loogu eedeeyay inay jiraan calooshad u shaqeystayaal wadamada gobolka kaga soo gudbay iyo taageero toos ah ay ka helayso wadamada gobolka dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sababay dhimashada kumanaan ruux oo Itoobiyaana kuwaas oo qaarkoodna la sheegay inay ku qasbanaadeen in guryahooda ay ka barakacaan ciisada ayaa cirka isku sii shareereysa bishan kadib markii xoogaga kacdoonka wada ay ka soo horjeeda dawladda kana soo jeeda gobolada waqooyi ee dalkaasi Itoobiya iyo xulafadooda ay guulo ay ka gaareen dagaalada dhanka dhulka waxaana ay ku hanjabeen inay qabsan doonaan magaalada caasimada dawladdana waxay sheegtay in la buunbuuninayo guulihii ugu dambeeyay oo jabhada TPLF ay gaartay balse suuragal aysan ahayn in marnaba ay TPLF weerar ku qaado magaalada caasimada dhinaca kale dawladda Maraykanka ayaa cunqabateen waxay ku soo rogtay ciidamada militariga ee dalka Eritrea iyo shakhsiyaad iyo urur kale oo fadhigoodu yahay magaalada Asmara ee dalka Eritrea iyaga oo doonaya inay kordhiyaan cadaadiska dhinacyada isku haya ee dalka Itoobiya gaar ahaan dagaalada ka dhacaya gobolada waqooyi bayaan ay soo saartay waaxda maaliyadda ee dawladda Maraykanka ayaa lagu sheegay in liiska madow lagu daray ciidamada Eritrea iyo saraakiil sarsare xisbiga siyaasadeed ee dalkaasi Eritrea ka dhisan la taliyaha dhaqaalaha ee xisbiga iyo madaxa xafiiska amniga qaranka ee dalka Eritrea waxaana lagu eedeeyay dhamaantood inay gacan ka geysanayaan colaadaha ka soconaya gobolada waqooyi ee dalka Itoobiya arintan waxay ka dhigantahay dawladda Mareykanka inay si toos ah u soo faragelisay dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya iyadoo Eritrea marar badan la sheegay inay taageerto ciidanka federaalka ah sanadkii la soo dhaafay ciidamada Eritrea ayaa door weyn la sheegay inay ka qaateen dagaaladii lagu qabsaday magaalada Maqale iyo dagaalo kale oo ka dhacay gobolada waqooyi ee dalka Itoobiya dagaalkan ayaa soo bilaawday bishii November ee sanadkii 2020 waxaana uu dhex maray ciidanka
فدرالكا إي عيدما دا عدوى جبهد حرينتا شعبكا تكريغا اي تي بي الف او حزبiga تلادا حيا اي تكريغا وانا مدى كنتي ان دقال كاسي وكوسي فافو اللباق والوكويا لدنك وقويا دالك ايتوبيا وعن عمبارينينا دورك جوكتا دا عياران جلاياش إرتريا إيكا غعنجي سنيا رابشادا كاسعونا يوقويا ايتوبيا تاسي او ويغضي حسيلوريد إيا شرفت الدولدة كنتين مصيبة بنا آذني موه أندري تشاكي او اغا سما حافيس كانت دورك ايا سيدا سيشيغي hadda waxay ka dhigan tahay dawladda Mareykanka inay talaabo toos ah ka qaaday dhinacyada ku dagaalamaya wqooyiga dalka Ethiopia iyadoo la rumaysan yahay inay la safantahay jabhada TPLF iyo kooxaha kale ee ka horjeeda xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia markana aan eegno wararkii ugu dambeeyay Ethiopia wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaray dalka Ethiopia ayaa sheegaya in dagaal qaraaray ciidamada federaalka Ethiopia iyo jabhada Tigray ay ku dhaxmareen dhowr aago isku horfadhiyeen iyadoo warar isqalaafsan ay ka soo baxayaan dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolada Waqooyiga dalka Ethiopia sidoo kalena iyadoo ay muuqanayso in gabi ahaanba la burburiyay shuruudihii wada hadallada ahaa ee labada dhinac ay soo bandhigeen jabhada Tigray ayaa hore u qabsatay magaalooyinka Dise Kombolsha iyo sidoo kale magaalada Kimisi oo ka tirsan gobolka Amhaarada sidoo kalena waxa waxay ku martay inay u dhaqaaqi doonto dhanka magaalada Addis Ababa sidoo kale jabhada waxay sheegtay inay doonayaan inay gacanta ku dhigaan wadooyinka magaalada Meele iyo magaalooyin kale oo ku teesan xuduuday wadaagaan labada dowladood ee Djibouti iyo Ethiopia waxa kale oo ay ku hanjabeen inay xiri doonaan wadada muhiimka ee aadan magaalada Addis Ababa dhankooda ciidanka xoreynta oromada oo xulufalaha jabhada Tigray ayaa gacanta ku haya qaar ka mid ah dhulka Oromia oo ku xiran magaalada caasimada taasi beddelkeedana dagaalyahanada amhaarada ayaa isku urursanaya gobolka si ay isaga caabiyaan weerar kasta oo suuragal ah dhinaca kale ciidanka dowladda federaalka ayaa qaarkood waxay ku sugan yihiin meel u dhow gobolka Tigray qaarna waxay ku sugan yihiin agagaarka caasimada wakaaladda wararka ee Ethiopia oo soo xiganaysa saraakiil ku sugan caasimada ayaa waxay sheegeen in ka badan 25,500 oo dhalinyaro ah oo loo qaray ciidanka cusub ee dowladda inay gacan ka geysanayaan difaacida magaalada Addis Ababa ee caasimada Ethiopia afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia Dini Mufti ayaa sheegay hadii la doonayo dagaalada gobolada Waqooyiga dalka Ethiopia ee muddo sanad ka socda in la soo afjira loo baahan yahay in jabhada TPLF ay ka soo baxdo dhowr shuruudood afhayeenka shir jiraayid ku qabtay magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu soo bandhigay shuruudaha waxaana ugu horeeyay jabhada inay aqoonsato dowladda fadhigeedu yahay Addis Ababa inay dib kaga baxaan gobolada Amhaarada ay ka qabsadeen iyo gobolo kale sidoo kale waxay soo bandhigeen shuruudo ay ka mid tahay in jabhada TPLF ay ogolaato wada hadallada tooska yeelanayaan labada dhinac jabhada dhankooda waxay soo bandhigeen shuruudo kala duwan oo aysan dowladda u hoggaansamin fulinteeda barnaamijka falanqaynta siyaasadda ee arrimaha sirdoonka ee maraca dhashow ayaa dowladda daawanaysaa magaalada Muqdisho hadii aan eegnana hay'adda nabadsugida ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay maalin ka hor ay fashilaysay qarax loo diyaariyay qaab aan horey loogu arag magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sida xogta aan ku helayno xarunta degmada Xamarweyne oo ay ka dhacaysay munaasabad xilwareejin ayaa waxaa la sheegay in la doonayo in lagu weeraro kaamiro nooca wariyayaasha ay adeegsadaan kuwaas oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyay ila ka tirsan laamaha amaanka ayaa xaqiijiyay in kaamirada iyo muuqaal duubihii lagu qabtay afaafka hore ee gobolka kadib markii dabagal lagu hayay in muddo iyadoo kaamiradii uu watay ee nooca waaweyn ee telefishinada isticmaalaan kuwaas oo la sheegay in qarax lagu soo xiray waa noocii ugu horreeyay oo shaki badan ku abuuri doona bahda warbaahinta ee Muqdisho oo ay gacanta ku dhigaan ciidamada ammaanka gaar ahaan hay'adda nabadsugida ee sirdoonka qaranka wararkii ugu dambeeyay ee arrimaha caalamka falanqaynta siyaasadda ee arrimaha sirdoonka waa nagaynta macluumaadkan kan xigeen intaan ku kulmi doono nabadgelyo